maayirkii hore magaalada Burco Maxamed Yuusuf Sheikh Cabdiraxmaan Muraad oo habeenimadii caalay ahayd warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Burco ayaa cambaaro xoogan dusha kaga tuuray maayirka cusub ee magaalada Burco Cabdirasaaq Hiiro. Maayir Muraad ayaa waxa uu carabka ku dhuftay inay Burco yeelan doonto laba maayir haddii la dayn waayo waxyaabaha ka socda gudaha magaalada Burco. Waa sida hadalka u dhigay waana kan maayir Maxamed Yuusuf Sheikh Cabdiraxmaan Muraad egas maayir Burco oo murtasi ka hadlaya. Aawo, degmada Burco waxa ka dhacay wax guruntira baa ka dhacay oo aan dalka hore u soo maray. Halkan magaalada Siirooga waxaan ku beernay dhir baan ku beernay. Dhirta waxaan ka soo qaadnay ilaa jigjiga iyo ilaa Hargeysaan ka soo qaadnay. Dhirta qaar baan xabada waxaan soo siinay, toddobaatan doorar baan soo siinay. Dhallinyarada magaalada ee agriculture ka baratay ee jaamacadda Burco ayaa beertay. Saddex sannadood iyo bar baa la waraabinayay. Geedkii waliba 4 mitir buu tegey. Anagu adduunka kumaanaan arag mas-uuliyad sheegaysa geedkii magaalada quruxda u soo saarayay in la jaro. Dhirtu hadduu geedku noqdo mid aan faa'iido lahayn ama mid magaalada aanay ugu jirin dawo ugu jirin in la jaro waa sax. Laakiin geedka magaalada bilicdeedii keenay ee lacagtii dowladda aan ku beernay geedkaasi dembiga uu leeyahay waxa weeye inuu Muraad baa beeray weeye. Dembiga uu galay waa inta. Dadweynaha reer Burco waxaan u soo jeedinayn war ninkan meesha fadhiya in badan waxaan ku dadaalina war la shaqeeya. Annagaa la shaqeynin. Ummadda waxaan u dardaarinay war maamulka la shaqeeya. War maamulka hadduu gurintir noqday reer Burco see loo geliyay. War qofkan xitaa maskaxiyan in loo baaro inuu xitaa faya qabayo in kale in la baaraabaa loo baahan mayo. War caqliga keeni karaya billaahi calaykum caqliga keenaya dhirtii magaalada bilicda iyo quruxda u keenaysa ee lagu tabcay ee lacagta cashuurta ummadda laga gurayo lagu beeray inuu Muraad baa beeray caawa soo googooya oo injineeradii beeray lagu qasbo idinku soo googooya oo baabuur loo keeno oo shidaal lagu soo kharash gareeyey oo reer Burcaba daawanayay markii la googooynayay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada barbarka ay taagan oo ka halgantay dhammaantii la dhammayn lahaa dhirta. Iminkana waxaan leeyahay reer Burcoy waardeen ninka meesha inoo fadhiya haddii uu kaa noqday waardeenihiina ka shaqeeya. Waxaan idiin sheegayaa anigu waa anigoo Maxamed Muraade dowladda hoose waan ku daalay sidii loo waraabin lahaa dhirta. War ka war waraabiya war waraabiya war booyadii ha ka goynina. Maalintii aan xilka ka degay ayaa dhirtaa biyihii laga goostay. Markii ay qallali weyday ayaa la soo googooyay caawa. Waxaan idiin sheegayaa dhirtana waa hanti qaranku leeyahay, waa hanti reer Burco leedahay, magaalada qurux bay u tartay. War maayarna male inuu Muraadna male war ummaddaa leh war waxba haddaad ku taraynin maayarow war daah. Haddii kale war sidii qadaafiha lagugu soo gelaya. War si haddaad tan joojin weydo war janta haddaad joojin weydo war Burco laba maayar bay yeelanaysaa. Burco haddaad tidhaahdo geedkiina Muraad beeray meeshuu marana waan masaxaya waxaan kuugu bishaareynaya oo aanan dawlad kala dhuumanayn oo aanan shicib kala dhuumanayn oo aan cidna kala dhuumanayn Burco inay laba maayar yeelanayso. Dhirtii laga tabcay ee tacabku kaga baxay gobolka Tuuraar iyo maayir Muraad waa kaa tacabkoodii. Tacab khasaare weyde. Maayirka waxaan u sheegayaa cusub dhirta la garaacayee almacayo tacab ku baxay laga shaqeeyay qarash ku baxay. Waxaan ugu sheegaynaa inuu dhirta garaacitaanka looga daayo. Waxa weeye maayir baa ka soo shaqeeyay qarash kaga soo baxay maskax waa ku soo baxday iyadoo dhisan buu yimi. Waxaan uu sheegayna inuu ka dayritan la garaacay cusub qarash ku baxay soo baxday geed maaha maayirku caawa u soo diray shaqada. Waa xasuustii maayir Muraad waa tacabkii maayir. Waxaan sheegaynaa maayirka haddaan wax ku darsanayn inuu intoola u daayo tacabkayga hore noo daa. Hadda hadda waxaan noo qabanay tacabkayga hore noo
هذا بشي او دن تدبا دولار او كليا كدر سو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هذا با سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان